kuln wacan a wanaagsan daawadayaal kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyay xaalada wadanka boggeena youtube-ka waqhtiyadan oo kale aad ka daawataan warbixinna xasaasi ah ayaan daawadayaal kuusidaa oo aan doonaya inaan kula wadaago mid ka mid a waxa uu noqon doonaa t maxaa ka jiraa in puntland ay diidan tahay in maamul goboleed cusub loo sameeyo n s s c oo iyagu dadaal fara badan ugu jiro inaanay ka tirsanaanin puntland ama laascanood waa warbixin imin ka soo baxaya daawada fadlan inala soco horaanta ilaa io dhamaadka aankuhoreeyo aan ku horreeya warbixinteenna iyada oo magaalo madaxda gobolka sool ee laas caano ay e shir ku leeyihiin maalmihii ugu dambeeyey guddida afartan iyo shanta xubnood ah ay ka kooban garaadada iyo isimada dhaqanka ee gobollada s c oo looga arinsanayo dhismaha dowlad goboleedka khaatuma ee dib loo yegleelayo kadib markii ay dadka deegaanku ku ballameen inay aayahooda ka tashtaan oo ay ka madax bannaanaadaan hargeysa iyo garowe ayaa waxa ay puntland bilowday ololo ka dhan ah damaca dadka reer s s c ee dib u soo celinta dowlad goboleedkii ay milkiyadiisa lahayeen ee khaatuma oo mar lagu beeriyey somalilan intii uu madaxda ka aha allah u naxariistay cali khaliif galeer inkasta oo heshiiskii khaatuma iyo somalilan uu buray markii dambe maamulka puntland ee uu hogaaminayo madaxweyne saciid cabdilaahi deni oo ku andacoon jiray inuu u hiilinayo dadka reer s c ee laas caanood kula dagaalamaya ciidanka milatariga somalilan halkaasi ou puntland geystay ciidankeeda ayaa hadda waxay xukuumada garowe lasoo baxdey weji ka duwan kii ay ku taageereysay dadka reer s c maadaama aanay puntland ogoleen dhismaha iyoegleelidda dowlad goboleedka kaatuma ee dib loo soo celinayo si ay dadka reer s c uga madax banaanaadaan labada dhinac ee puntland iyo somalilan ogana baxaan muranka siyaasiga ah ee in dhulkooda loo aqoonsado dhul lagu murunsan yahay oo xasarado ay hareeyeen puntland ayaa sababta ugu weyn oo i gashay dagaalka laascaano lagu sheegay in markii horeba ee ahayd in laas caano ay ka mid noqoto dhulka puntland oo laga taago calanka xukuumadda garowe marka halkaas laga saaro ciidanka puntland madaxweynaha dowlad goboleedka puntland saciid cabdilaahi dena iyo ku-xiyeenkiisa axmed cilmi cismaan oo deegaan ahaan kasoo jeeda laas caano ayaa ka mid ah in dowlad goboleed uusan ka dhismin magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool diblan loo soo celin khaatuma taas beddelkeedana ay puntland ka shaqeyso magaalada laascaanod ee xarunta gobolka sool bilowgiiba waxaa la sheegay saciid cabdilaahi deni iyo sidoo kale axmed cilmi cismaan karaash ay dadaal ku bixiyeen in garaadada dhaqanka ee gobolka sool ay ugu horeeyo garaad jaamac garaad cali in ay ka dhaadhiciyaan in qadiyada puntland ay aqbalaan iyo jiritaanka dowlad goboleedka puntland inuu ka arimiyo gobolka sool guud ahaan gaar ahaan magaalo madaxda gobolka ee laascano arinta ku aadan in laascano laga taago calanka puntland oo ay ka mid noqoto dhulka puntland ayaa la sheegay inuu diiday garaad jaamac garaad cali oo ah garaadka guud ee beesha dhulbahante garaadka wuxuu ku dooday in sababta dadkiisu ay u halgameen oo ay dagaalka u galeen isagana saareen somalilan ay ahayd in ay iyagu dhistaan dowlad goboleed ay leeyihiin iyo maamul ka madax banaan labada dhinac ee ku murunsan dhulka s c ee puntland iyo somalilan wuxuu sheegay haddii somalilan ay iska saaraan oo ay puntland ku badeshaan inaanay taasi waxba soo kordhin doonin sici dani eo xubnaha la shaqeeya ee ku sugan garowe ayaa hadda dadaal ku bixinayaa fashilinta shirka garaadada iyo isimada dhaqanka s c ee ka socda laas caanood kaasoo ay leeyihiin guddiga loo qabtay arinta maamul dhiska iyo mustaqbalka gobolada s s c ee afartan iyo shanta xubnood ah guddiga yaa si isdabajoog ah kulamo aan loo kala kicin u lahaa maalmihii u dambeeyey waxaana qodobka iyo ajendaha ugu weyn ee miis ka saaran uu yahay sida laga yeelayo mustaqbalka gobolada s as c somalilan kadib maadaama hadda ay ciidanka somalilan dibad joog ka yihiinaga waxay puntland dooneysaa sida aynu kasoo xiganay mas-uuliyiinta ka egdhow maamulka puntland ugu sareysa inuu dowlad gobolleed ka dhismo inta u dhexeysa somalilan iyo puntland arinkaas oo ay madaxda puntland dhowr jeer ku celceliyeen inaan la aqbali karin maamul u dhexeeya labada dhinac damaca puntland ayaa u muuqdaa mid ka hor imaanaya danaha dadyowga s e c ee ku aadan iyo galeelidda dowlad goboleed iyaga u gaar ah shirweynaha ay leeyihiin guddiga ka kooban cisimada dhaqanka iyo garaadada gobolada sool sanaagiya cayne s c ee lagu doonayo in lagu dhidbo dowlad goboleed u gaar ah goboladaasi ayaa hadda marayaa meel wanaagsan waxaase muuqataa in dadaalka xukuumadda garowe uu hoos u dhigayo hadalkii madaxweyne deni ee horey u ahaa inuu dadka reer s c ku garabtaagan yahay inay iska xorayaan somalilan ooiyagu aayahooda ka tashtaan balse gurmadka puntlan oo u muuqday mid markii horeba ku saleysnaa in la hirgeliyo damaca xukuumadda garowe ee ku aadan in laas caano ay kamid tahay dhulka puntland sida ku qoran dastuurka dowlad goboleedka puntland haddana ay xukuumada garowe dibada soo dhigtay diidmadeeda ku aadan in dowlad goboleed ka madax banaan puntland aan laga eegleelin laascaano whagaag banaamijkeena xiis ayuu daawadaleeyahay markana aan isla fiirino n khiyaanada xildhibaanada baarlamaanka soomaaliya oo ugu dambeyn banaanka lasoo dhigay iyo xogo cusub oo iminka kasoo baxaya kulamadii ay baarlamaan ka daawada lahaayeen fadlan warbixintan sidoo kale ay la dhammayso golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya wuxuu maalmo badan u baaqday kulamadiisma u furmi waayeen koram la-aan kadib markii ay soo dhamaystimi waayeen xildhibaanada tiradooda ee xeer hoosaadka uu fasaxayo inuu ku bilowdo kulanku shacabka soomaalida ayaa si soddon milyan oo dollar ku bixiya xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka soomaaliya kuwaas oo mushaarika ku qaata inay dejiyaan shuruucda dalka ilaaliyaan oo ay dhielitiraan laamaha kale ee dowladda iyo inay matalaan baahiyaha shacabka si guud iyo si gaargaar ah sida ka muuqata dhaqanka xildhibaanada mas-uuliyad badan iskama saaraan inay kulamada xaadiraan oo ay shaqo tagaan asbuuci waa saddex maalin oo shaqo ah in badan oo ka mid ah xildhibaanada labada aqal baarlamaanka soomaaliya waxaad ku arkaysaa kenya turkiga iyo imaaraadka carabta halkaasoo ay iska joogaan badankood fasax ma qaataan wax cabsi ahna kama qabaan ganaax mushaar iyo inay xilgudasho la'aantood u dhaafin karto kursiga xildhibaannimada xitaa kama walaacsana in dhaqankan uu yahay kiyaano lagu samaynayo shaqadii qaranka iyo mid shaki gelinaysa xalaalnimada xolaha ay shacabka soomaaliyeed bil walba ka qaataan iyagoon u qaban wax shaqo ah waxaa kaloo jiraa qaar badan oo iyagoo muqdisho jooga aan tegin fadhiyada golaha markii la gaaro xilliga doorashada soomaaliya dhib badan ayaa laga maraa raadinta kursiga xildhibaanka dad ehel ah ayaa ku kala dhintaa lacag badan ayaa lagu bixiyaa dekana siyaasadeedna waa loo galaa laakiin waxaa aada u yar inta uu kursigaas taro dalka iyo dadkii soo doortay haddana waxay badin noqdeen kuwa aan lagu shaqayn oo mushaar lagu sugto shalay golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya waxa uu wu qaaday dhaqan ugub ah kaas oo ah in la yeeriyo xildhibaanada ka maqan baarlamaanka ee fasax la'aanta ku maqan taas oo shacab ka tusisay dhaqanka xildhibaano badan oo kusugan musuq shaqo ymduismadu waay inoo warameen waxay marti u yihiin dowladda soomaaliya iyo shacabka soomaaliyeed shirkeennu iyo qadadeena waxay ku saabsanayd soo dhawaynta isimada runtiina intay nala joogeen kulankeennana caawa wuxuu muhiim u yahay soo dhawayntaa iyaga ah iyo mahadnaq bulshada gobolka banaadir iyo nawaaxiisa ku nool ee gacanta ku hayay taakulaynta arinta laacaanood iyo gobolada sc dammaantood marka aad iy aad waxaa ugu faraxsanahay runtii inay inoo qabsoonto maalin maalmaha kamidoo kale kulankan qiimaha leh ee aadkau qurxda badan marka soo dhawaynta isimadu imau waa inoo warameen وحي مرتي وياه يندور الصومالية يشعب الصومالية وحاء الهي مهديس إن مركزتا أو أمد الصومالية أما قف أما كوه أما حتى قبيلو ينقال إلهي وناج عن تو كمان نيستو من وأقول أبا أنا أمد الصومالية إن كود بحسنتو أو سنعتكتو وحنو ما هذا دول دولة الصومالية go-aankay ka qaadatay aragtida leh hiil kale dhibaatooyin ka dhacay gobollada ssc <muchas> garar magaaa laascanoo <muchas> dowladdu waa ka go-an tahay <muchas> shacabka <muchas> soomaalida waa ka go-an tahay <muchas> in dadkaa loo gurmado la isdhinac taago loo hiiliyo cid looga hiilinayo oo soomaaliyeed oo kale oo duulaan lagu yahay ma jirto laakiin waxay la mid tahay laascanoo